والله سعطان إذا كبدأ يدفع هواه الصومالية وح تاريخه سأما وحيالها وسوق بتي أما سيدا وها إن عدو لباء الصومالية أما وح كس قف كست أو كتر سن إذا كحوق ذلك الصومالية تاريخه سووها إن وح مركا سعطاه دبوديس أدو بلارن أو لقط تيين إياه إذا كبدأ يدفع هواه الصومالية isagoo aad iyo aad loo tayeynayo in si uu u guto waajibaadkiisa in dastuuriga ah ee shaqo ee waa la socotaan muddooyinkan dambe in badaheenni ay hadda ay awl haday gorgortan ku jirtay ee Mareykan aysan wax gorgortan aysan ku jirin oo ay leedahay in dawladda Soomaaliya wixii ay xuduud ay lahaydna ay diyaar u yihiin in ay ciidanka badda iyo difaaca heebaha Soomaaliya ka hawlgalaan waxaan rajaynaynaa ama aan ugu hambalyeynayaa ummada Soomaaliyeed in dib loo yagleelay burburkii kadib ciidankii badda iyo difaaca xeebaha ee Soomaaliya ayna dhawaan ka qaybgali doonaan dhammaan fariisimaha ama meelo kasta oo ay xarumo ay ku leeyihiin ee Soomaaliya mar dambe ma soconno isoo hadii Allaah awood leedmo in badda Soomaaliya ay noqoto meel kootrabaan ah oo cid walba iska soo gasho waxaa ciidanka een badda ee Soomaaliya ay u diyaarsan yihiin inay ilaashadaan khayraadkooda inay ilaashadaan baddooda inay wax kasta oo dhaqdhaqaaqa oo ay ka socdo badda Soomaaliya inay diyaar u yihiin sida ay u ilaalin lahaayeen dhammaan insha Allah waxaan rajaynayaa inaad arki doontaan ummada Soomaaliyeedna ay ku farxi doonto haddii baddooda khayraadka ku jiray la guran jiray haddii cid kasto sharci darro ay iman jirtay haddii wax kasta oo loogu soo dhunto ama sun ha ahaato ama khayraad ku jira oo la boobay ha ahaato inay waqtigaasi ay tahay waqti insha Allah soo gabagabobay cid dambe hadday dawladda sheeyihiin iyo haddii ay yihiin kuwa dana gaara kulaba intaba inay uga dhamaatay inaan mar dambe la maqli doonin badda Soomaaliya oo la iska soo galo ogaalaan lagu soo galo wixii ku jira ama khayraad ku jira oo ay ka faa'iideysan lahaayeen dadka Soomaaliyeed oo muwaadiniinta oo ka ganacsada khayraadka badda ku jira inaan mar dambe